bal aanu isweydiinay gabadha adigu aad qabto walaalada maxaa bari waayey? Timir bay ilaan laf baa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Haddaad nala sii joogtay waad ku mahadsantahay qaabkaad nolo sheer gareysay. Haddii aad nagu cusub tahay iloobin in aad channelkan subscribe inoo saarto si aad u rukumato una noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaalkan aan hadda kugula hadlayo iyo kuwa ka dambeeyo biidni ilaahi albaari. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hadduu ilaahay yiraahdo ninkii barbar ahaa barbar macnaha barbar dhinacan ahayd ninkii barbar ahaa oo godkiisa biyo ugu soo galeen in badan oo ka mid a dhallinyarada social mediaha aad u isticmaasho ama bara bulsho Facebook ha noqoto ama Snapchat ha noqoto ama YouTube ha noqoto aad baa arrintiisa looga soo hadlay. Laakiin anigu xoogaa waan busy garoobayo dib baan u dhigtay khudbaddayda. Waxaan yidhi bal maanta asxaabtaada la wadaag barbar iyo waxa kalifa arrinta noocaas oo kale ah. Haddaba waxaad maqasheen oo maqaale idinku ahaa inaad dhegaysateen cod calaacalka ka baxaya barbar. Dhiikar baan qabaa iyo sokor baan qabaa iyo balaayi iyo jinijaan baan qabaa. Waxaad maqlayseen maxaa ku isgareeya? Waa su-aasha aan doonaya inaan isweydiino. Bal adigaan kuu dhiibaya arrinta, adiga ayaan kuu dhiibaya. Dumarka laftirkoodu caqabado badan bay leeyihiin, ragguna kama liitaan oo way ku laba jibaarmayaan. Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala kuu suurtageliyey in aad qoys samaysato oo aad reer yeelatood meel degto oy oori kuu dhaxdo gabar Soomaaliyeed oo walaashaada oo kale ah, cidladii iskaabulonimadii aad dugsanaysayna kaa wehelisay qabowgan iyo barafkan dhacayana oo dugsiimo diiran aad ka heshay. Horta inaad alxamdulilaahi dhahdaaba ayaade ma ahayn inaad ku mashquusho heblaaye. Sawirkeeda ayaan saaranayaa profile Facebookgayga. Nasiib darooyinka ugu waaweyn ee inta badan ku habsada dhallinyarada Soomaaliyeed ee macnaha waxa weeye fudaadku uu qaaday ayay qayb ka tahay waaye. Su'aalo badan ma rabaa inaan idin weydiiyo dadka daawadayaasha channelkan ku tuxan. Dad badan baan su'aalo weydiinayaa. Su'aalaha idin weydiinaya waxaa ka mid ah gabadha horta codkeeda xagga ii dhig, barbar ninka la yiraahdo gabadhan waa uu guursaday. Okay, inay isguursadeen oo gabadhan uu aabaheed gabadhan siiyey oo si caadi ah sidii la isu guursan jiray gabadhan uu guursaday ba horta meesha ka cad markaad dhegaysato codadkooda iyo wixii laga duubay. Way maxaa kalifay inaad codkan duubto? Maxay xilligan social media u keentay? Maxaa xagga ii dhigtaa? Asagaan weli dul taagana. Intaasoo calaacala inuu suri quraankii oo kale u yeeriyo maxaa koos garanay? Fudaadka jawaabtiisu waa maxay? Oo inaad ooydaa oo gadaal ka calaacashaa macna. Waxaan u soo laabanayaa gabadha walaashaya waa midda marka aan doonayo inaan adinka su-aasha idinka weydiiyo. Gabadhani inay codka ninkeeda inta duubto oy record garayso baraha bulshada ay soo geliso, ilaan cid kale ma soo gelin, cid kaloo ka duubtay ilaan ma jirte, ay bara bulsho soo geliso ma kula tahay in arrintaasu ama mustaqbalkaas wada jooga reerkaas inuu sii nagaadayo? Ma kula tahay? Dabcan jawaabta ugu dhow ee kuu soo baxaysa qof walba wuu fahmi karaa. Adiga i daawanaya ninkaaga kuu qaba eed oorida u tahay, cod uu kugula sheekaystay oo uu kugula hadlay inaan inta soo qaado un si aayara adoonan iskululeen oo qabow oo degan inaad sheer gareyso ood bulsho kale la wadaagto, ma waxay kuu suurta gelinaysaa in ninkaasu uu kugu agnagaado oo reerkiinu uu sii dhisnaado? Arrintaasu ma dhiirigelin bay kuu samaynaysaa? Adigaan ku weydiinayaa gabar idaawanaya, jawaabta waa adiga xaggaaga. Okay, haddii marka aniga tayda yar aan ka hadlo, tayda yar macnaha maskaxdayda aan ka hadlaya, haddii aan ka hadlo gabadha laba siyaabood ayaa ku kallifi karaya in arrimahaas ay ku dhaqaaqdo, taadana waa ila wadaagi kartaa. Tayda marka aan ku hormare, sababta ugu horeysa ay ku kallifi karaysa gabadhu haddii ay ku jeceshahay, hadalkaygaad u dhegeyso, gabadhu haddii ay ku jeceshahay oo ay doonayso in ay noqoto ubadka adiga aad dhashay ee aabaha u tahay, ay doonayso inay hooyo u noqoto, macnaha waa meesha ugu dambeysay. Gabadhu marba hadday ku haminaysa inay ubad ku xambaarto, hadda kasoo laabasho male marka amarka Ilaahay laga soo tago, waa the last point bay taaganta.
gabadhu haday nooca kuu jeceshahay oo ay kaa dareento inaad dulmi ku wadood dhibaateynayso, waxay ku haminaysaa shaydaanagu la xiriira dad kale oo fara badan oo gabdho oo saaxiib ayihiin waa laga yaabaa inay kula taliyaane. Waxay ku haminaysaa sidii adiga ay kuu soo bandhigi lahayd isla markaasina ay u fashili lahayd dhibaatada ayada aad ku hayso oo macnaha luqluq marowga ah, siday u fashili lahayd bay ka shaqaynaysaa. Hadalkaygaad u dhegayso, gabadhii baad guursatay, maba soo hoyatidba, safaraa dhammaanin baad ka baxaysaa, jacayl uma adan muujin, sawiraan iyo balaayo iyo jinijaan aan loo joogin baa profilkaaga kuu saaran, whatsappka kuu saaran, emailka kuu saaran, facebook kuu saaran, waa soo sheer gareysay, ori baa qabtaa oo mas-uul baa tahay oo guri baa degan tahay oo gabar bay reer dhan kugu aamineen oo farta kaa saareen oo ku yiraahdeen allaah ka sokow mas-uuliyaddii gabadhan adiga ayaan kuu dhibnay. Qof mas-uuliyaddiisa ka baxay oo gudan waayey ayaad noqonaysaa, ballantii iyo aaminaaddiina waad ka baxday. Gabadha marka weyga u bannaan waxay tahay war ninkani kuma rabo, adigana waad jeceshahay, arrinta ugu dhow ee ninkan aad ku soo ceshan karto amaba aad ku fashilin karto wac codka duub fashilay marka arrintiisa. Laga yaabaa inuu yiraahdo allah walaalay reer kale malihi, xaas kale malihi, adigaan ku jecelahay waa kana caddayntii. Arrin yar baa idiin sheegaya, wiilaan isnaqaanaa gabar qabay, gabadha marka uu qabo dumar waxaa jiro dee caruurtoodaba aan ka badneynoo mashquul nin iyo daba socodkiisa iyo ku mashquulkiisa baa waxba ka ogeynba. Xilgu adigu ku baalkeeyaba macnaha waxa weyaan adigu raalliya iska aho, aana ku mashquulinba. Gabadhu marka suu ii sheegay wey wiilku, safar bay kala aadeen. Safarku marka ayadu waxay aaday meel iska gobol bay iska aaday oo magaalada ka baxsan, waxaa laga yaabaa in laba saacoo fiidnimo ama sideeda si fiidnimo markii la gaaraba in faamiligu iska seexdaan, ilaa meesha waa meel iska gobole oo magaalo caasimada oo habeenkii o dhan la soconaya ma aha. Laga yaaba dad badan inay dhafraan habeenkii, labada habeennimo oo saq dhexe ku gaaraan, sideed saac oo habeennimo ay gaaraan baa laga yaabaa. Laakiin gobolada qaar waxaa laga yaabaa in dee markii cishaba la tukado dadku iska daataan oo seexdaan. Marka wiilkan waa u fiirsaday, sideedda fiidnimo markii la gaaraba sawir baa u saaran kale. Waan isla hadla, waxaan ku yiri warniyo maxaad uga jeedaa soo adiga xaaslahaa caruurta lahaa sawirkan kuu saaran, muxuu yahaan dhahoon weydiiyey. Markaasa wuxuu igu yiri waagu markuu baryay sideedda subaxnimana waan ka qaadaa buu yiri, sideedda fiidnimana waan saaraa buu yiri. Maxaa yeelay sideedda subaxnimo gabadha xaaskaygaa soo jeeduu yiri, macnaha wasafkii meelahaasay barbaartaa buu yiri, way arkay sideedda subaxnimo. Marka middan kale ayaa hurido oo waddan kale ku nooshahay, macnaha oo Maraykanka iyo wadamo aanan isku saacada ahayn ayaa ku nooshahayo sideedda subaxnimona tana hurido, sideedda fiidnimona tana hurido yiri. Marka wuxuu yiri waagu markuu baryo xaaskaygaan saaraa buu yiri iyo cunugeyga, sideedda fiidnimo markii la gaarana oo aan isnaado tan saacadihii ay soo kacaysay waa la gaaray, tayadii baan ka dejiyaayo gabadhan saaxiibadaana oon la sheekaysto baan sawirkeeda dhac ku siiyaa buu yiri. Waagu markuu baryaba way ku nuursataa buu yiri. Bal hadalkaygaad u dhegayso, marka gabadha nooca loo dulminayo oo nooca loo dhibaateynayo soo markay arrimaha noocaas oo kale aragto, waxa ugu horreeya ku soo dhacaya waa maxay? Waa inay ku fashishaade ay bannaanka ku keento. Qof kasta oo dhibaato wadana inay gabadhu iska qabto meel isaga xakamayso dee aad bay u wanaagsantahay. War jiif kama haysid, jacayl kama haysid, nolo raaxale kama haysid, profaylkiisana sawiro noocan oo kale u saaran maxay sameyne? Ninkan kaaba tagi fashil oo ka tag bay iyadoo iska dhaadhicinaysaa. Qodobka kale marka isweydiinta le waxa weeyaan cataawga asagoo cataabayo iyo calaacalka ninkaa ka baxayo, sokor baan qabaa iyo dhiikar waxay tamaa qaba waxbu dhaayay ka baxaya oo uu leeyahay wallaahi billaahi tallaahi baan kugu dhaartay waa walaashay buu kuley. Bal aanu isweydiinay gabadha adigu aad qabto walaalada maxaa bari waayey? Timir bilaan laf baa ku jirta, waa la ogyahay inay timiri laf ku jirto, laakiin micnaha loo yiriba meesha yaalla soo ma? Gabadha xaaskaaga adiga aad qabtay ooridaada dee qalaas waaba isdhex gasheenba soo ma? Hooyada hooye u tahay, aabbahaana aabbu u yahay, gabdhaha kula dhashayna walaale u yihiin, dumaashayaal bay u yihiin, wiilashuna sidoo kale ma kula tahay? Marka gabadha adiga aad guursatay
أو حاس كاجا أو جوري كوجا شيء إن مانتا أي جرم وايدو قبل هذا كل هذا لات أو مانتا والله أو بالله أو طلع ولا شيء ولا شيء والله مركا لا هذا قبل ده حاس كاجا سديسن أو جرينين قبلها كل هذا شيء هذا جيسن أو جرين إن هذا الريالو war hadalku isma lahay islahaysiya walba isuu dhaweeyo macna isuu dhaweeyo macna wax badan ba marka loo baahan in laga digtoonaado gabdhaha laftirkoodu inay wax badan xeeriyaan wax badan inay xeeriyaan ninkaaga waa asturadaada ninkaagu waa maradii adiga aad hoonaysay ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu isaga keen dhigay dhar sida dharka oo kale dhar ba isuu tihiin bo macnaha dhar ba isuu tihiin waan ognahay shaatiga aniga maanta aan xiranahay sababta aan u xiranay magaalada de aanu qawan ma dhax soconay waa maya macnaheedu waa asturadeeda gabadha haaskaaga ah waa asturadaada qalad kasto oo aaleedah hadaba hadalkayga u dhageyso qalad kasto oo aaleedahay gabadha haaskaaga waa asturadaada qalad kasto oo iyadu ay leedahayna gabadha haaskaagu waa asturadaada mar walbaaba gabadhu haday qaldan tahay iyo haduu ninku qaldan yahay غلطات كاس جراي إن أو بنانك أصوا بحوا فشلمو وعيب مو هناك سنة كبر ننكي قبي إنت عود كدوبتو بربل شو سوق جلسو سي أي ننكي ذا كالسوري أو غاشو وأسفل سافلين و... وانا لو الحمى ماشي أقدم بيسويا دمي الحمى هلكي أقدم بيسوي إن أي سوحر جلسو أما أي كالسوري كاشي إسكدائي وإسكفوغيسي كل البعد فوقين شو حي إسكافو جاي سي ده إلهي إن حال كده أقول كيلومتر على ترينكر وياه قلبه وحويا وامرايد أكل جبتان كوالله جاي إلى عليها هدوب بربرو نك أقول هير وحد جارسي سي حويا وصن تلفون كقولها اللي كرين وصن عد كوسو دوب كرين واتساب كعجسو دوب كرين فيسبوك كاسو كرين تلفون عادي كاسو كرين أديك أي جارسي معنا أديك أي جارسي سو مركب مركب وسافروا مع سمينة صبحي مركو عاو كو أكسي حدو صبحي الشقاء هذا لقريق قلبتي بسوه هنا ايه مركو سفر هذا اللي عود كيسا دقبها هانتاي مقل كيسي معاسم هنا اللي نشكي بها قليسي وحوال بابا وحي قبها هين سلوشن كاو صحصن إلا مريو حال كاو صحصن إلا مريو سي الله للرسل تيقى نبتا ومركاسي حاجة والدك اي وليبا طلقع إن شاء الله تعالى وح بادن قبلها اسكي لاليان هنحيريان ورقو قبلها إلى الشضا قبلها إلى الشضا مسكح أنا السعوني إن دتك الله مش شاقة إيه قبلها مركز جورسنا إنسان فهم الذي نبرع ولا الذي نبرع إيه الكي نبرع ويبدأ يقص ما له إسبرتاية تنو حكوك أنت جرن مايو أتبان أمها سنتين أنت من برامج كلا ما تدي بسوس والله بن دونه ولكن عبد الله مع الحسين وحنا ذكرت جيا سيدا سينا بتجليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.